kulanti wanaagsan halkan waa Garaa TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn Somaliland oo go'doon gelisay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadeeda ku sugan gobolada Sool iyo Sanaag madaxweyne Ciro oo kulan degdeg ugu yeeray taliyaha militariga Somaliland iyo cabsi xoogan oo soo wajahday xukuumadda madaxweyne Ciro ciidamada dawladda oo duqeymo culus la beegsaday fariisimo ciidamada taabacsan madaxweyne hore ee koonfur galbeed lafta garan ay ku lahaayeen dawladka magaalada Baydhabo iyo xoga xasaas oo laga helay qasaaraha ka dhashay duqeymahaas sirdoonka Itoobiya uga digay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in ciidamadiisu kala baxo Soomaaliya iyo saraakiil khubaro ah oo qaladaan ka soo saaray go'aankii saldhigga Buur-Xakaba ay ku baneeyeen ciidamada Itoobiya dawladda Soomaaliya iyo Pakistan oo ka wada hadlay waqtiga diyaaradaha dagaalka ee Pakistan ay ka iibisay Soomaaliya la keenayo gudaha wadanka waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa fashil culus oo soo wajahay doorashooyinka Hirshabelle iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay in marka la dib loo dhigay doorashada maamulkaas qodobadaas aad ku daawan doontaan warka beeweynaha hadii laga helo ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah waxa ku diyaarisay shirkadda Qoobay Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani Backland Southsea Isli iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda dhamaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay ku diyaarisay waxay leeyihiin dukumiintiyo sax ah waxaana ku yaalaan goobo ammaan ah adigoo ku heli kara qiimo ku raali geliya Qoobay Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda mar kale kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa seesha gooreen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka aynu ku bilownaa Somaliland ayaa go'doon gelisay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadeeda muddada dheer ku sugnaa gobolada Sool iyo Sanaag kuwaas oo ahaa ciidamada dagaalka adag la galay ciidamada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya iyo kuwa SSC waxaana ciidamada badakooda ay ka soo dagaalameen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya sida xogo ay tibaaxayaan qalqal xoogan ayaa soo wajahay madaxweyne Ciro kadib markii taliye ka tirsanaa ciidamada Somaliland shalay isku dhiibay kuna biiray maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya waxaana cabsi xoogan uu ka qabaa madaxweyne Ciro in dhammaan saraakiisha muddada dheer ku sugnaa jiida hore ee dagaalka ay soo fadhiyaan ciidamada maamulka waqooyi bari looga gacan haatiyo magaalada Laascaanood isla markaana gabi ahaanba ay ka goostaan Somaliland qorshahan ayuu arkaa mid gabi ahaanba gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay ku xalaalayaan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya oo taageero culus ka helaya dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya xogal ugu kalsoon yahay ayaa tibaaxaya in madaxweyne Ciro amar uu ku bixiyay in go'doon la geliyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas si looga hortago inay la goostaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada muddada dheer gacanta ay ku hayeen sidoo kale waxa ugu ay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu dalbaday in dhammaan saraakiishaas la geeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lana bedelo gabi ahaantood oo lagu wareejiyo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka saraakiil cusub oo daacad u ah madaxweynaha si gooni ahna xigtay u yihiin dhanka kale saacadii la soo dhaafay madaxweyne Ciro ayaa kulan degdeg ah wuxuu ugu yeeray taliyaha militariga ee ciidamada Somaliland isagoo kala hadlaya xaaladan culus ee soo korortay xogaha qaarkood waxay tibaaxayaan suuragal inay tahay in madaxweyne Ciro uu xilka ka xayuubiyo taliyaha militariga ee Somaliland isaga oo si weyn uga careysan sababta ay u ogaan waayeen isaga iyo ciidamadiisu sargaalkan intuu diyaarsanayay gaadiidka dagaalka hubka iyo ciidamadu ula goostay dhinaca maamulka waqooyi bari dhanka kale waxaa la sheegay in kulan xasaasi ay yeelanayaan dhammaan saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland iyo madaxweyne Ciro iyadoo lagu gorfeynayo tallaabada ay tahay in la qaado iyo sida ay tahay in looga jawaabo saraakiisha ciidamada ee u goosanaya dhinaca maamulka waqooyi bari xukuumadda Somaliland ayaa weli ka aamusan taliyay ka goostay ciidamadooda afka ayaana juuqda gabay waxaana gabi ahaanba Somaliland ay leedahay jawaab ay ka bixiso arrintaas oo la yaab iyo dhakafaar ku noqotay mana filaynin madaxweyne Ciro in saraakiil ka tirsan ciidamadiisu waqooyi bari ay u goosan doonaan waxaana sidoo kale Somaliland la sheegay in dadaal xoogan ku bixinaysay in qaar ka mid ah saraakiisha maamulka waqooyi bari ay iska dhiibaan gudaha deegaanada Somaliland dhankeeda waxa hore ugu goostay xubno ka tirsanaa maamulka waqooyi bari Fahimo Qoojo ahayd xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dawlad goboleedka waqooyi bari ayaa iska dhiibtay magaalada Hargeysa waxaana socota hadda qorshe ay xukuumadda Laascaanood dhankeeda arrintaas uga argudanayso isla markaana ay xubno kale oo saraakiil ah ku doonayso inay iskaga soo dhiibaan deegaanada Somaliland si kastaba xaysha lagu wada hayaa tilaabooyinka xukuumadda madaxweyne Ciro ay qaado waxaase dhabarjab xoogan ku noqday isdhiibitaanka saraakiil ka tirsanaa kuwii ugu waqtiga dheeraa ee ku jiray furimaha dagaalka adagna la galay ciidamada maamulka waqooyi bari hadda waxay adeegsanaysaa xeelado kala duwan sidoo kale waxaa si weyn u soo jiidanaya saraakiisha ciidamada ee ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland
dhaqaalaha faraha badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siinayso ciidamada maamulka waqooyi bari iyo darajooyinka heer federaal ay helayaan kuwaas oo ka gunno iyo dhaqaale fiican dhaqaalaha ay ka helaan dhinaca Somaliland saraakiisha u badan kuwa ka soo jeeda dhinaca gobolada Sool iyo Sanaag ayaa la tilmaamay in gabi ahaanba ay qorsheynayaan inay iskaga soo baxaan deegaanada Somaliland tanina waxa mar kale dib ay u soo cusboonaysiin kartaa khilaafaadka u dhaxeeya militariga Somaliland dhowr mar furimaha dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka waqooyi bari waxa uga soo ifbaxay kala qaybsanaan ciidamada Somaliland gudahooda kadib markii saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland ee ka soo jeeda dhinaca maamulka waqooyi bari deegaanadiisa ay diideen inay qaadaan weerar culus oo Somaliland ay rabtay inay mar kale dib ugu qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya ka hor inta dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah maamulkaas aysan u aqoonsan diidmada saraakiishan ayaa keentay kala qaybsanaan iyo in dhowr mar ay si gaargaar ah u kala degaan ciidamada Somaliland kala shaki xooggan oo soo kala dhex galo ciidamadii xukuumadda madaxweyne Cirre ay u soo dirsatay magaalada Laascaanood iyo in maamulka waqooyi bari gabi ahaanba ay burburiyaan toddobaadadii la soo dhaafay Somaliland waxa dhowr mar warbaahinta ay mariseen ay qorsheynayso in gabi ahaanba ay ka taqalusto maamulka waqooyi bari dibna ula soo laabato magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada kale ee maamulkaas uu ku fadhiyo horeyna looga saaray ciidamadeeda Puntland ayay tilmaantay Somaliland arrintan inay la kaashanayso toddobaadkii la soo dhaafayna waxa wasiirka amniga gudaha ee Somaliland uu si cad u sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay kala shaqeeyaan xukuumadda Hargeysa inay u soo gudbiyaan xogaha dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si gooni ah tilaabooyinka iyaga ku wajahan iyo qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay qaybihii hore warka Gratifa ay daawanaysan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duqeymo culus xalay waxay ku beegsadeen ciidamada taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo milishada la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab duqeymahan oo lagu qaaday 3 saldhig oo ay lahaayeen ciidamadan ayaa la sheegay inay dhaceen waqti ay wadeen diyaargarow xooggan oo ay ku qorsheynayaan weerar mar kale ay ku soo qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 17 bishan hore u soo weerareen ciidamo taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Laftagreen iyo milishad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo isku kaashaday in ay weerar culus ku soo qaadaan magaalada isla markaana qalqalgelin xooggan oo dhinaca amniga ay ka sameeyaan duqeymaha waxa loo adeegsaday madaafiic culus waxaana ka qayb galay tuurista madaafiicdaas ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen in lagu kalsoon yahay iyo saraakiil ku sugan magaalada Baydhabo kuwaas oo tilmaamay in bartilmaameedka duqeymahan ay hagaageen dhinaca kale wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay uga hadashay weerarada duqeymaha ah ee lagu qaaday saldhigyada ciidamada taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Laftagreen ay ku lahaayeen aagga magaalada Baydhabo sidoo kale waxa lagu soo bandhigay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa shacabka reer Baydhabo ay la wadaagaysaa jabkii habeennimadii xalay ahaa loo geystay qawaarijta 3 xarumood oo qawaarijtu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ayaa la burburiyay ciidamada ammaanka ayaa xalay saacadu markay ahayd 4 saac oo habeennimo amaba 10kii fiidnimo waxa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen xarumo ku yaala qiyaastii 30 kilomitir meel u jirta magaalada Baydhabo howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday 3 xarumood oo halkaas ay ku lahaayeen kooxaha argagixisada kuwaas oo lagu burburiyay hubka ridada dheer howlgalka waxa lagu dilay 18 xubnood oo ka tirsan qawaarijta halka tiro kale oo badan lagu dhaawacay ciidamada ammaanka ayaa weli wada howlgal lagu xaqiijinayo amniga deegaanka iyo in laga hortago isku day kasta oo kooxaha qawaarijta ay ku doonayaan inay dib ugu soo laabtaan goobahaas ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaaradda amnigu waxay sheegtay in dhammaan saldhigyadii bartilmaameedku ahaa la burburiyay isla markaana jab culus la gaarsiiyay ciidamada Laftagreen oo ay argagixiso u taqaano Koonfur Galbeed sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu yeertay New Shabaab kadib markay soo raaceen kooxda argagixisada Al-Shabaabna dowladda ay ku dhawaaqdeen sida argagixisadii loola dagaalami doono tan waxa u muuqataa fulinta go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa marka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay inuu amar cad ku bixiyay in gabi ahaanba la soo afjaray ciidamada taabacsan madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed iyo milishadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan aagga magaalada Baydhabo dhinaca kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagreen ayaa gurmad culus ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadii la soo dhaafayna waxa kulamo xasaas ah uu kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka isagoo dalbaday in gurmad degdeg loo fidiyo hadii kalena maamulkiisa lagala raro magaalada Baydhabo
maadaama sida uu sheegay aysan halkaas kusii sugnaan karin mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka koonfur galbeed sababa la xiriira weerarada ay soo qaadayaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda argagixisada al-shabaab ee isku soo kaashanaya in gebi ahaanba meesha laga tuuro lafta garan in gebi ahaanba meesha laga tuuro hogaamiye aadan madoobe islamarkaana talada maamulka koonfur galbeed dib gacantiisa lagu soo celiyo madaxweynihii hore ee maamulkaas cabdicasiis xasan maxamed lafta garan oo hadda la safan maleeshiyaadka argagixisada ah islamarkaana u soo kaashanaya weerarada qalqalgelinta amni ah ee lagu soo qaadaya magaalada baydhabo sida la sheegay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa diyaarado dagaal iyo hub culus waxay u diraysaa magaalada baydhabo iyo deegaanada kale ee koonfur galbeed waxaana suuragal ah in maalmaha soo aadan diyaaradaha dagaalka dowladda federaalku duqeymo culus ay ku bartilmaameysadaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee koonfur galbeed oo dowladda ay sheegtay sida argagixisada inuu la dagaalamayso loona adeegsanayo awood kasta oo argagixisada lagu burburin karo qaybihii dhexe warka garaatiif ayaa daawanaysaan sirdoonka dalka Itoobiya ayaa qaladaan culus waxay ka soo saareen qorshihii dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ugala baxday saldhigga Buur-Xakaba waxaana fariin adag ay gaarsiiyeen ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed iyagoo sheegay arrintan in qatar xoogan ay ku yeelanayso ama ay u keeni karto dowladda Itoobiya waxa saraakiishu ay sheegeen in haddii Itoobiya ay ka soo baxdo saldhigyada ay ku leedahay gudaha Soomaaliya taasi ay sababi karto in maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ay soo abaabulaan weerar ay ka fuliyaan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya isla markaana ugu dambeyn gudaha u gali karaan deegaanada dalka Itoobiya koorinta aysan taasi dhicin ay tahay gudaha Soomaaliya wali lagula sii dagaalamo kooxda lagana caawiyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii gebi ahaanba looga taqalusi lahaa maalmo kadib markii Itoobiya ciidamadeeda ay kala baxday Buur-Xakaba macadka siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sii daayay warbixin degdeg ah oo Itoobiya uu ku siiyay talo ah in la qaado tillaabooyin aan dib u dhac lahayn kuwaasi oo ka hortagi kara qorshe kasta oo fududeyn kara ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya inay qatar abni u keenaan Itoobiya isla markaana ay sababaan in argagixisadu dhinaceeda ay u soo wareegto maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso hadda inay qaado gulufyo culus iyo weerar ciriyo dhul oo kooxda lagu bartilmaameysanayo taasina ay sababi karto in wadamada dariska argagixisadu ay u farxato waxa macadku soo jeediyay in Itoobiya ay adkayso amniga xuduudaheeda sirdoonkeeda iyo sidoo kale ilaalinta wadooyinka iyada oo aan faragelin toos ah lagu sameynaynin deegaanada gudaha ee Soomaalida waxa talooyinka la soo jeediyay kamid ah in wareejinta boosas kale ama saldhigyo kale ay ku xirnaato diyaar garowga ciidamada Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada sahayda isgaarsiinta iyo gurmadka halkii waqti loo qaban lahaa oo kaliya waxaana ay soo jeediyeen macadkan in si feejigan loo wareejiyo saldhigyada ay ka baxayso Itoobiya oo aan loo baylihin kooxaha argagixisada ah talada saddexaad waa in kooxda argagixisada ah aysan doonaynin qabsasho degdeg ah oo ay ku samayso saldhigyada iyo deegaanada kale ee Soomaalida balse diiradda ay saarayso xiridda marinada sahayda oo markaas kadib ay isku diyaarinayso howlgallo iyo weerar culus oo ay ku qaado goobaha duulaanka ay ku tahay waxa Itoobiya loo soo jeediyay inay tahay in deegaanada xuduudaha ay xoojiso amnigeeda isla markaana laga hortago firaaq kasta oo amni oo abuuri kara in xaalad halis ay dhalato iyo in kooxaha argagixisada ah weerar culus ay ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya si kastaba qaladhaantan ka imaanaysa macadkan iyo saraakiisha kale ee sirdoonka dalka Itoobiya waxay muujinaysaa in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed si weyn loogu cadaadinayo in gebi ahaanba uu hakiyo qorshe uu gala baxay ciidamadiisa saldhigyo ka tirsan gudaha Soomaaliya kuwaas oo hore loogu tilmaamay inay u baylihi karaan kooxaha argagixisada ah goobahaas muddada dheer Itoobiya gacanta ay ku haysay dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada diyaar garow xoogan oo iskugu diyaarinayso inay la wareegto dhammaan saldhigyada ay ka baxayaan ciidamada shisheeye ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee USOM waxaana dowladdu ay diyaarisay qorshe looga hortagayo in haba yaraatee wax firaaqa uu dhasho argagixisadana u suurta gasho saldhigyada inay gacanta ku dhigaan dhowr mar dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqday wadamada shisheeye in ay xoojiyaan tayeynta ciidamada Soomaaliya bedelkii la xoojin lahaa taageerada ciidamada ka howlgala gudaha wadanka ee dhaqaalaha ku qaata nabad ilaalinta Soomaaliya oo kuwa midowga Afrika ay ugu horeeyaan dabayaaqada sanadan aynu ku guda jirnay 2026 ayuu ku eegyahay howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee USOM kaasi oo wajahay dhaqaale la'aan xoogan isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya wali aysan ka faa'iideysan bilaa haray ay doonaysaa dowladda federaalku in ciidamadan si xawli ah loo isticmaalo waxaana filla Soomaaliya ay ku dhawaaqdeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono weerar ciriyo dhul ah oo lagu qaadayo fariisimaha kooxda al-shabaab ay ku leedahay wadanka oo dhan kuwaas oo qayb ay ka noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee USOM si muddada u hartay
ay ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalin muuqatan uga qaataan xaqiijinta amniga, nabadda iyo xasiloonida waddanka. waxaa lagu wada hayaa tilaabooyinka xoga ee ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku dhaqaaqo iyo haddii uu sii wado in ciidamadiisu uu kala baxo saldhigyada gudaha dalka ay ku leeyihiin. hore Itoobiya dhowr mar waxaa loogu eedeynayay inay rabto inay goosato qayb ka mid ah waddanka, inaysan ka doonaynin inay ka baxdo saldhigyada ay uga sugan tahay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyo in Itoobiya ay rabto inay xoojiso sii joogitaankeeda gudaha Soomaaliya. waxaase go'aanka Itoobiya ay ku banaysay saldhigga Buur-Xakaba uu dib u dhigay arrintaas, iyadoo u muuqatay in kadib soo wanaagsanaanshaha xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya wax badan ay iska bedelaan falsafadii, go'aamadii iyo sidoo kale qorshayaasha ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Ahmed oo mar duulaan ku ahaa dhulka Soomaaliya. Garaatiif ay daawanaysan. dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan ayaa ka wada hadlay sidii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Pakistan ay ka iibisay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan loogu keeni lahaa gudaha Soomaaliya, maadaama diyaaradahaas ay rabto dowladda federaalku inay u isticmaasho dagaalka ka dhanka argagixisada. diyaaradaha JF-17 oo la sheegay ilaa iyo 29 xabo oo kamid ah inay iibsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii dalka la keeno waxay waddanka ka dhigayaan mid ka mid ah quwadaha gobolka, maadaama uusan jirin waddan haysta diyaarado awoodooda intaas ay la eg tahay. dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay ka shaqaynaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan diyaaradahan loo keeno, waxaana bilihii lasoo dhaafay la tilmaamay in dowladda Pakistan tababar ay ku siinaysay diyaaradahaas duuliyaal Soomaali ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si ay u helaan diyaaradahaas bayloodyo Soomaali ah oo sida ay doonto uga howlgala dowladda federaalka ee Soomaaliya. kulan ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Pakistan u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan si weyn looga dooday, waxaana la isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan diyaaradahaas loo keeno. sidoo kale waxaa laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo in sare loo qaado iskaashiga dowladaha Pakistan iyo Soomaaliya. kulanka waxaa sida wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga difaaca ee Soomaaliya iyo Pakistan, hirgelinta is-afgaradka labada dal iyo sidoo kale sidii diiradda loo saari lahaa wada shaqaynta dhinaca tababarka, tayeynta iyo sidoo kale dhismaha awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u hantaan amniga guud ee waddanka. heshiiska difaac ee labada dhinac u dhexeeya kordhinta qalabaynta ciidamada cirka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale laga wada hadlay, waxaana dowladda Pakistan ay ballan qaaday in ay awooddeeda ugu badan gelin doonto dhismaha ciidamada Soomaaliyeed si gooni ah. ciidamada cirka oo markan ay si gooni ah u awoodeynayso ama u dhisayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan sidoo kale waxay ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada, waxaana Pakistan ay ballan qaaday inay kaalin muuqata ka qaadan doonto dabarjaridda argagixisada iyo ilaalinta iyo ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyadaha ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno kale oo mas'uuliyiin oo ka tirsan wasaaradaha difaaca ee dowladaha Pakistan iyo Soomaaliya. Pakistan oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan marka la fiiriyo dhinaca hubka iyo soo saaritaanka diyaaradaha dagaalka ayaa waxay ku beertay safka wadamada xilligan ku jira taageerada ciidamada cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay rabtaa Islaamabad kaalin muuqata inay ka ciyaarto horumarinta ciidamada cirka Soomaaliyeed si dalku u gaaro isku filnaansho dhinaca amniga ah. ugu dambeyntiina doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale fashil xoogan wajahday, waxaana dib u dhac xoogan uu ku yimid jadwalka hore u soo saareen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ku dhawaaqay 20 bisha oo maanta ah in la qaban doono doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. qoraal ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa doorashada dib loogu dhigay, waxaana qoraalka lagu yiri guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan qodobka 7 ee sharciga doorashooyinka, qodobka 10 ee sharciga dhisidda guddiga ee awood u siinaya hirgelinta iyo maamulka doorashooyinka, iyo qodobka 18 ee awoodda u siinaya cayimidda taariikhda la qabanayo doorashada. wuxuu ku wargelinayaa dhammaan danayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo horay u qorshaysneed inay qabsoonto 20 Agoosto 2026 lagu sameeyay dib u dhac kooban si loo dhammaystiro howlaha hoos ku xusan. 1. diiwaangelinta codbixiyaasha oo weli ka socota 4 degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, in ururada siyaasadda oo u baahan la siiyo fursad ay taageerayaashooda ku abaabulaan si wax ku ol ahna ay codadkooda ugu weydiistaan, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo
soo gudbinta liiska musharaxiinta doorashada. Sidaas daraaddeed guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan danayaasha doorashada isku sidkan ee dowlad goboleedka Hirshabelle in muddo 2 toddobaad gudahood lagu shaacin doono jadwalka doorashada iyo xilliga ay qabsoomayso. Waxay u muuqataa tan dib u dhac xooggan maadaama 2 toddobaad kadib amaba 2 toddobaad dhammaadkood ay guddigu sheegeen inay soo saari doonaan jadwalka xiga ee doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. daawad haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka soo booqata nagu soo bir subscribe dhaw si share gara saaxiibo baan soo gaaro. Tani kulanti dambe ammaan Allah.